شركان واه مد لوغو دا تشنعي واح كودرستا اما كادم مستا حيرك سحافة دايا دالكينا سوماليا ايا ماانتا لغو غابتي هوتيل كاليكو يكويا لمغال لذا نيروبي شركة وقاتها ساعدة بدن ايا واحا كسو قيب غلي مسؤولين كسو عطي ارر كسحوفيين تقارن كسوماليا دا نسج قبردن عا سحافة دا يوريال تربدن وغورين وحا قوبتا كهد لي مدحا هورمارين تا وزارة ورفا فنتي حكومة دا فدرال كسوماليا اهنا اقاسي ماها تلفشن كقرن كسوماليا دا دل كيوكي مدانا عبد ناصر حسين وحانا ويري حيرك المرحلة دا فرابة دنبو سوا مري حيرك ما انتا عن مري انو قدن بي او عوضة تشيغا اما كونسلتيشن كا سدو فريتانكي نلوغو شايغا يو حا لغو قبتا قبلا دا دالك ويكمي دا حيد قروي waxaa la tagay beledweyn sorry beledweyn wala tagay doona garowe baydhaba galkacyo iyo magaalada muqdisho sidoo kale sidoo noo sheegay yurub qayb lagu qabtay nairobi maanta joognaa waxaa la tagay doona baydhabo iyo waxaa la tagay doona sorry kismaayo iyo beledweyn oo ku xiga wajiga kale wasaaradda faafinta xeerkan aad bay u dhiirigelinaysaa way ka go'an tahay dhamaystirkiisa waxa la waxay ka geysan doonto xeerkan faa'iidada uu leeyahay waa qof walba oo ka mid ah saxaafadda soomaaliya inuu helo adeeg uu u baahan yahay oo ku shaqayn lahaa inay hagaajiso xaqa dowladda lagu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay qofka wariyaha noqonaya ama hay-adda markaa miidiya ka shaqaynaysa waxaa dhacday dhowr mar in ama radio ama warbaahin ay qalad sameeyso isla markaana qaladkeeda aysan ictiraafsanayn xeerkan kala saari doona wuxuu noqonayaa xeerkan waxaa ugu dambeysayga tusaale ahaan aan usoo qaadanayaa oo aadna loogu dhaleeceeyey idaacad degan guri dowladda ay leedahay oo gurigii dowladda ay lahayd un laga yiri gurigan waa loo baahan yahay in dhibaatooyinka iyo waxa ka dhacaya aada la socotaan idaacadda lama xirin wax qalad ay samaysay lagu soo eedeeyey ma laha keliya gurigii ay deganayd un baa la yidhi gurigan waxaa iskale dowladda shaqaana loo isticmaalayaa waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan idaacaddu xaq noogu leedahay wixii dowladda ammaan la awoodi karo in la siiyo laakiin lama ogolaanayo qof miidiya ka shaqeeya ama hay-ad weyn inay hanti dowladeed isticmaasho intii haddii loo soo baahdo waan ogolnahay haddaan loo soo baahan inay isticmaasho xeerkan hadda idin hor yaalla aada iyo aada iyo aada iyo aada ayay muhiim u tahay in aad ka hadashaan fikraddiina ka dhiibataan oo baal walba aad rogtaan haddii aydan maanta xeerkan wax ka sheegin hadhow waxa weeye cid ma qabsan kartid wuu ku hor yaallaa fikraddaada waa la qorayaa waa la gudbinayaa wasaaraddu yacnii wax ka soo ad sheegtid sababta lagu martaqaadaa waxay tahay in fikraddaada laga qaato sharciga warbaahinta soomaaliya waxaan ka ahaa dadkii bilaabay ama kasoo shaqeeyey mid baan rabaa marka inaan soco sharciga aan ka hadlayno oo marar badan lagu celceliyey marna dhaqangal ma noqon sharci soomaaliyeed oo media loo soomaaliya weli dhaqangal ma noqon mar buu ugu dhowaa baarlamaanka wuu ansixiyey laakiin qodobka u dambeeya wuxuu leeyahay sharcigana wuxuu dhaqangelayaa marka madaxweynuhu saxiixo therefore isagoon madaxweynihii saxiixin laakiin baarlamaanku ansixiyey yuu madaxweynihii xilka wareejiyey sheekh shariif baa ka dambeeyey ma saxiixin madaxweyne xasan sheekh maxamedna ma saxiixin marka sharci soomaaliya loo sameeyey weli qabya ayuu ahaa ugu dambeyn shirkan wadatashiga ah ee looga hadlayay xeerka saxaafadda ee dalka soomaaliya ayaa waxaa soo xiray cabdisalaan maxamuud jaamac salwa oo ah la taliya dhinaca horumarka saxaafadda waxaana hadalladiisi ka mid ahaa maanta ay tahay maalin khamiis ah bisha novembarna ay tahay 14 waxaa hotelka Laico ee magaalada Nairobi lagu qabtay shir ka mid ah shirar hore u soo socday oo taxana ah oo looga arrinsanayo khubarada saxaafadda hadday ahaan lahayd saxafiyiinta dadka milkiilayaasha dadka dhinaca sharciga ka shaqeeya iyo hay-adaha ka shaqeeya kulan ay kala hayeen kulamo muddo soo socday oo khuseeya sharciga saxaafadda ee qabyada ah ama sharciga warbaahinta ee Soomaaliya ee haatan qabyada ah oo ku jira marxaladii wadatashiga ahayd maanta wuxuu ahaa mid ka mid ah wadatashigaas waxaana soo abaabulay hay-adda IST iyo hay-adda Dialogue Exchange and Development DXD
muddooyinkii dambe ayaa magaalooyinka muqdisho gaalkacyo garowe iyo baydhabo waxaa lagu qabtay shirar kan la mid ah isla markaana suxufiyiinta soomaaliyeed ay uga wada tashanayeen xeerka saxaafadda ee dalkeenna soomaaliya waxaana qorshaha xilligan uu yahay in shirarkan la sii ballaariyo isla markaana lagu qabto meelo ay ka mid tahay magaalada kismaayo iyo sidoo kale magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan cumar caaqil telefishinka qaranka soomaaliyeed nairobi